halkani waa RTN. بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ميلو لبو أجوكتان كسو دوادا برنامج كان لها دل RTN ومالي والبو التلادا حليدن وكالي آد لسعوتان برنامج كان نمان تانا وحانو كوي جدونا خلافات كي قدن بي كده حجري بارلمان كدل كصوماليا وسامين كوي شي ورسعوت كدولة نمادة صوماليا إلى الدولة دي هي كوميل غاركا صوماليا صومري عبد القاسم عبد الله يوسف الشريف يتي حسن شيخ وحاي لا صاحب هايين موشينا كدنا قيبو مدحده سره كميدا هاتن وحا هدنا ليمي دولد عصب او سند اون جرسته بيل كهور دوان خليبانا بدن ايا كلن كو ييشه مقدشه وحاي كو باقين غدوميها بارلمانكا بروفيسور جواريوس عزيلو اما اي كيني دونان موشين كدنا تا جواري شير جرايد ايو قبطي وحا هو شيغي انو سنس عزيلي دونين ديارنا و يهاي ان شرعيغا لمرو ان بدن او سياسه فلانقيسا ايا كو كلا ركتي دوان سيده اي وحو سودان كو waxay leeyihiin waa in Jawaariis Cazila waxay u sababeynayaan inuu hortaagan yahay shaqo badan oo hortaala baarlamaanka kuwa kale waxa ay leeyihiin Jawaari waa inuu jooga waxayna ku andacoonayaan inuu yahay oday khibrad badan leh siyaasadda loona baahan yahay in laga faa'iideysto falanqeyaasha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in khilaafka uu ka dhashay ra'yiga laga qabo dalalka khaliijka oo sanadana aad moodo in Soomaaliya il gaar ah siinayaan dhammaan su'aalo badan oo ku wareegsan doodaasi ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa caawa barnaamijka waxa ay igala qayb gali doona Faarax Muallim gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkan Kenya iyo Cabdiaxiis Maxamuud Takar oo kamid ah Spaceiga rajo aadna ugu ololeeya dib u soo celinta rajada Soomaaliya maamul wanaaga soo dhawaada habeen wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka la hadal RTN iyo sidoo kale akhyaar kale oo iyaguna barnaamij kara iyagooda su'aashooda qayb ka dhiiban doona qaybaha dambe marka la gaaro mudane Faarax Muallim ku bilaabo su'aasha ugu horeeya Soomaaliya إلا مركا لغا سو بلاو دولده كوميل غاركا إس بدل بدلي دي آنكا سو بلاو نحطا تي عبدالقاسم حانو كسونا دور ريزولو زاريني سو مارين وحاكو سو حكتي دولدي عبدالله يوسف إيادونا ريزولو زاريال دورا سو ماري تي وحاكو سو حكتي شيخ شريف سيدو كالي وحاكو حكتي تي حسن شيخ محمود هاتنا دولد فرماجو حاد مو داين إيهدانا كو بلاو تموشينا كدانا عون مدح دو غوصر سرري سو عقبادو مكيني كران إن سومالي أو أول بديو دا وين كموغد إنها تنديو داك ليسي قلان قصر هويان وقتي أن عادي إهين داقا أن عادي إهين بلو باهي موش ندر عين كانو كري إستبا سعود كي إحسابها نو كري مركو ودن كالديمقراسية حناقاتي أي تهي أو ماركتي أتكاتي أو كبعدي أي مارتي كوها بونتاي هادانا إسلاماركي وحينا سعادانا هيسا سادك سونتين بصوماليا بربر كيري إيو اسمه يكدن بي بربر كا إيا نظام كبرلمان كي مسا سد حد الله مود ودولد وشقيني رنبو إنت بدنا وحي هيد وح فريقين فرب بدنا ودي بده أي مركز طبع أي كنا حجرتي oo wax loo daayay iyaga inay dadkii Soomaalida la soo doortay iyo madaxtooyada dawladdi maaratay fulintii iyo baarlamaankii iyo cadaaladii waxa inay u shaqeeyaan si dabiici ah loogu talagalin madama aan loogu talagalin waxa hadda ku dhaliil hadda waxyaabaha la isku haysto inay salka ku hayaan xiriirka ay Soomaaliya la leedahay xaliijka xiriirka dibadda ee dowladda leedahay inta badan waxa weeyaan role inuu markastaba ka shaqeeyo lagu talagalay executive laakiin waxyaabaha maguudada sidii maartay maalgelin la sameynayo saldhigyo wadankiisa laga sameynayo sida hadda dekada iyo waxaan ka soo kari wax la mid ka ha waxay u baahan tahay in a national debate ay ka jirto participation ki baarlamaanka uu ka jiro waa saxan karo way handaba wali barigi hore markii dimuqraasiyada ay aad u kobcin wadamaha adduunka saddexaad ee had waxa sayto fulinta umbaas ka dhameysan jirtay laakiin way handaba fulinta lagu ma siideen kale ee kaliyood oo lagu ma haleen karo mar haday noqoto midalan deema farabadan oo la qaadanayo waa inay u sameeyso dimahayd baarlamaanka u sameeyo capping intaas inay dawladda ay gali karto xayabaha ay gashay ma aragtay baarlamaanka koogaanka
لكن هذا واحد أنا عد حويان وماشين كسو مغتو سو عام بحدي واحد اللي إسكو هايست وإسكو هايستان جواري إيو فلنتا إن أي تهاي واحد سالك كو هايسو فرقرنتي وكو سمينا ودمها خليجها صوماليا وهذا فهمتي سوما؟ سيكا استبا تفاسيش هذا هاوفر بضطو كان هيبل عصح هيبل صح ما تدرى كليه كان لوش قيسنا كان لو حسوا نبى هكسو بعض وهلود هدودها ما وانا نبي لازم وإن دودها وقصد ما أرتين لقى وضحه لكن سلك وحي كويسة فرجلنا أجنبي دولذي هرو عندنا ساسو كلا سلك وحي مركز تبقى كويسي فرجلنا أجنبي واللي بأجنب السيو إن ما هنا وده ما أرتين كل ليتان أو جبرك ما أرت كمدة هي مركز تا قامكم جاري شيء أنا حنا هذا حسوس تام هي هذا عبد الله يوسف مركي ماشي لقى ساري وحال الدمعي أنا وقدومي في حين كبرمانك إن حلك لقاق هذا نيروبي أنت أنا وحكسو الشقي وحونها دولتي توبيا إمل الزنابي مركي هورانا ذاتك آدو كالمية أول الله وسمية ناسق ماشي وصاقل إيقا كمي دحا كهرق الله وحنو ملايين يا دانتي لقال حان انت لقى قارو بعدنا دانتي هوري لو سيبه دحي بربرك إن مستمر لقى قاريه خلافك وصيبته ذاتك آن لك لبحن هرتوح ماشي كجرتي وياه يدو او مرنبا آنا لقد تجينين وحيابه هالبوله الرسمي ها مركي ترانزاكشن ولو سمينا اللي يبينيه وبرمانك إنه دوله أو ككع أو كهل أو كقير وذا يقصب أي طاي حد أنا وحياب بدن أو برمانك تقصب بحيو وما ركتي رنتي أنا نودن كوسن حميري كريم وقت كان هدل تشوجا ولي وحي وصل كبعين ويسك عدا بداية هاي عبد العزيز تكر إن حايس ليدا خلافات كان صلى الله عليه وسلم مدحضة ووسر سريسا مروال بسوك لدى حقلا بارلمان كنموشينا اي كينان محاء السببه بسم الله الرحمن الرحيم أنا كل وحيلة وحا سببه إن سيستمك صومالي لغو معمولو أو لغب الله بسنة كلابة كن ويسن صومالي لحين صومالي وحل الله كيني سيستمك سينو خلديني معايير سيستمك وح check and balance أما السامين سيستم كاس وحكوس ليسين يهم سوق ماسوق يسد بورسي سيستم كاس وحكوس ليسين هي إنا قفك كواليتي جيسا لغو قيمين لغو قيمي قيلة ديس انت اللي اكتهي مركا هذا سيستم كاس أدا هذا الشيغي إن دولدي عبد القاسم لقب اللعب إلا إي دولدي هذا جرتا أفر برلمان وهرو لصودا في إي برلمان كهذا جرة إي إسكو سيدي مرين مركا وحافي عن دود دان مركي ومدى الصوماليات إيكاها ليس إن لبلاري أو لفيري إلا دمي شاك سوجيدو إلا دو ماها قدومي إي قدومي كوحيين إي ريز الوزاري إي مدحويني إلا دو حوية سيستمك أو إذيل أيا خالدن وحانا هبون إن ديبلوغو النقض أو لصحو وحياباها خالدن وحاكم إذا مثلا إن ودودك الصوماليات اللي أوكينا لو قرنين وحوية هدي برلمان والبولو لسي سيدا قفكو أوكسو قلي إي مسوق باسوقي والوذ أوكيه مركا أنت هذا موشين هذا سلكيني وايد هور إيه هذا ولقى أمام مقشة إيه ذا موشين كاس وكوس ليسيني وح إيشو أقديت وأمقل رئيس الوزراء العيري وحلو عيري محيته دم بيقول قلم محيته هل عيري ده بدنا دم بيقول هالوقا هذا مدعين هذا وحال سكوها يا قدومي هل عيريو إيو رئيس الوزراء هي إيه مدحوينه إيو وللا جماعة الله إيو وحقفك وقري أو دم بيه لما كيني لكن waxa laga hadlay in qofka la bedelo marka qof la bedelo waxba ma keenayso haduu ahaan laha gudoomiye iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxa haboon oo Soomaali u run 20 sano khasaara dhacday af shan barlamaano khasaara dhacay in dib loogu noqdo oo la saxo oo dad xilkasa oo Soomaaliya oo wax garada ay markaan ay Soomaali arimaheeda ay u fariistaan wax dibadda laga keenay oo aan ku dambaqayn ay Soomaali aan la keenin waxa la natiijada waayna 20 sano kadib waxaan taaganahay caaway meesha aan taagnin sanadka 2000 okay farax su'aashana dan ku soo celiyo sidaan ogsoonahay markii dawladdan ay dhalatay sanadii hore Febraayo oo hadana ra'iisul wasaare Khayr la magacaabo waxa loo arkay Jawaari iyo Khayr iyo madaxweynaha Farmaajo iyo baarlamaankan oo loo arkay inay dhalinyaro farabadan ku soo biireen
oo ka duwan dadkii hore raayaal cusub wata oo liba xataa tirada lagu qiyaasay dhalinyarta 4 sano ka yar inay lixdameey kor dhaafayaan marka rajadii dadka Soomaaliyeed ay maalintaa niyeesteen soo uma moodid hadda inay dhulka ku soo dhacday hadiiba uu bilaamaba khilaafaadkii uu dawladii horena ka dhici jiray ha wax badan ba hadda niyad jab badan ba iska jira anigu waxaan ku sheegayaa baarlamaanka Kenya oo xurriyadda markii aanu qaadanay 63-dii hadda dhexdooda shantii sano dhan bay doorasho dhacaysay oo baarlamaanka hadda uu yahay kii 12-aad hal mar kaliya ayaa waxaa dhacday motion of censure oo lagu remove gareen lasku dayay in lagu saaro speaker baarlamaankii 7-aad buu ahaa oo multi-party-ga ugu horreysay buu ahaa inta kaloo dhanba marnaba ma ayan dhicin in maaragtay motion lagaga doodo speakerka in lagu saaro midna kama ay dhicin mid qura kale ayay ka dhacday sesha madaxweynaha lagu sameeyey oo Moi buu kaan ahaa ku kalama dhicin marka horta waxaas waa an extreme measure marka taasoo kale la samaynayo waa wax aada u fogaatay xataa haddii maaragtay qaay kalaam ani waxaan garanayaa wixii oo maaragtay speaker saasoo kale intii isku yar xumaaday uu iscasilo ka baxay deputy speaker buu ahaa uu ka baxay xooga baxayna waxa weeyaan waddanka ka weyn shaqsiga markuu arkay wada shaqeyntii inay adkaatay oo hadhow in ceebtii banaanka inay usoo baxdo lagu gaadho waxaa loo baahan yahay in hoos ahaan intii loo wada hadlo wixii la xallin kara lagu xalliyo hoos ahaan waa nidaam dowladeed bay intaa iyaday horta waxa weeyaan motionka removalka speakerka mise madaxweynaha mise prime ministerka ayaaba mar kastaba ay khalad tahay oo wax fiican ayn ahayn anigana runtii waxa keli oon u nisbeynaya ay taa ku dhacayso maxaadi soomaaliya dimuqraasiya soo martay 60-kii ilaa 60-kii saalkii weli motion ankaasoo kale baarlamaan lama keenin weliba dimuqraasiyada tan ugu wanaagsaneed marka loo eego wadamaha kale afrikaanka laakiin wax allaale wixii hadda dhacayo oo ku saabsan madaxweyne mise hay-ad prime minister mise speaker laga saaro meesha waa wax ku asalaysan wax aanan mathelaynin danta maguudada ummadda soomaaliyeed oo ajnabi ay wataan marka taa ma wada wadan karaan labadooda tanna ajnabi inuu wato tanna maaragtay iyaga ay wataan weliba ajnabiga intuu perfect grey oo aada u meeraystay oo u bartay yacni sii soomaali si fudud loo kala turtuuro oo loo kharibo ayuu kanna maanta kor usigar qaadaya kan kalena hadana kor usigar qaadaya kan isku dayay inuu fiijiyo kan kaloo dhanba waxa weeyaan haddaad aniga iga qaadan weydaan maxay ahayd if you don't listen to me oo aniga afarti kugu yeeri waayo aniga aad kabaqaad ii noqon weyda camiil ii noqon weyda dib aan ku saaraya waxaanu kugu dirayaa meel fog ma tegiy baarlamaankaadi baan kugu dirayaa gudoonkaadi maxaa la dhahaa executive-ka soo gudoon maha gudoonkii baan kugu dirayaa maxay ahayd furintii baan kugu dirayaa wixii labadiini baa idinkala dhex gelayaa ila waan aragnay inkastoo mar qura yaan xasuustaa iyada oo ay si yara sidaasoo kale ay u dhacday laakiin intii la imaaday Kampala Sariif Sheekh Axmed farmaajeen uu prime ministerkiisa meeshii go-aan lagu gaaray in xilka laga qaado wax ma aragtay waddankii dantiisi maaragtay albowlahay meesha kama muuqan waxay dad ajnabi waxay wataan beed marka hadda anigu runtii waan ku yara wareeray dadka waxaan ahayna aada afkaar adag iyo xisaabo adag in gacan adag lagu qabto u baahan ajnabiga maxaa dhe sovereign state baa tahay hadda waxaa heshiis lagu sameeyey lagaga hadlahayo in waddankii qeyb ka mid ah heshiis lagu galay dowladdii dhexanay waxay ka ogeen protestiga carabta keli baa lageyey jaamacadda carab keli baa lageyey immediately the following day in digniin loo diro safiirka imaaraadka waddanka laga sii fiijiyo la dhaha mise la recall gareeya kii kale waa garad sama united nations ka lageeyey auna lageeyahd auna lageeyahd war adduunka xoog laskuma haysto sharci baa dadka kale haya international law baa dadka kale xigta in hataa intii madaxweynaha iyo prime minister ay dhahaan waan saareynaa maxay ahayd
contingent Amazon ku jirto we're going to demand that you get out of this place ila naga baxdan yaan sameeyneena waradunku xasan uu kala habsada ma hada dhikr yihiin kuba u jirto 90 kilometer u jirto mareekanka ya quwaddi the only super power adunka jirtay yay middle finger tay to send adanka waxay ku hadlaan anagu kulli ma dhahnay farta isgali ay ku dhahayn they showed them the middle finger and told them you can go to hell mareekanka and still they're there Castro was so willing to shoot you. Yeah, we have to go to the Somerty. تكر بره بلشده آد وحيو هذا الهيين أو آد لود اللي عيني حيت هاي صوبت كده بيس مركا موشين لمقلين حلوان هذا برلمانك كل جود أي تجان ماشي موشين كلها واحد لاي مركا قارن مركا اللي واحد لاي قاضب مهم وآه من ماذا صومالية أما دنا صومالية برلمانك أي قبسانيس إن مركا قارن دعدين برلمانك وس أنا لصوت ميسترين tiradi lagu ansixin lahaa ama lagu diidi lahaa wax horyaal baarlamaanka laakiin markay motion timaado in 900kiiba hatta haday dibadda jiraan tigida ay soo goostaan maxay tahay aan macnaha ka dambeeyo macnaha ka dambeeyo waxa weeye sababta keenta Soomaali inay noqoto dawladda ugu musuqmaasuq badan adduunka adduunka dhan waxa weeye wax kale ma aha musuqmaasuq waxa weeye dadkaas raba inay xadiraan maslahad gaar ah raba inay fushadaan haday tahay ku sheegay wax issue ah wax qadiyad ah oo isku haymay ninka xildhibaanka ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo yaqaan iyo sharciyada arrimaha waa la keenaa xildhibaanadu waa qaataan way soo akhriyaan maalinta kale la soo noqdaa waa laga doodaa waa la isku qabsadaa sharciyaha la isku qabsadaa weliga ma aragta baarlamaanka Soomaaliya oo sharci isku haysta oo qadiyad isku haysta shakhsi waa isku haystaan qofka hal la beddelo qofka hal la keeno qofkan waa nacni mushin hal la keeno lacag hal la qaybiyo sidii qof kale loo keeno qadiyad isku ma haystaan marka waxa weeye waa in dhuxumo waa lugooyo lugooyadaasna waxay ku dhacaysaa dadka dhalinyarada oo yaryarka ah maxaa yeelay 20 sano khasaarta Soomaali sanadka 2000 ilaa hadda oo inta waxa la dhayay boqti boogan boqsanayn bal dhayay qof ma aha in yaro dibadda ka timid system kan ka jira Soomaaliya waa in dib loogu noqdaa la saxaa oo gabi ahaanba la tirtiraa Soomaali iyadoo wax lagu sheegay dagaal soo kayay ku jira dadka la soo keenay heshiisiga oo artii intii la keenay dawladda dhisay sabsaama mar labaad wala sameyn kara in mar labaad intii dad xikmad leh oo aqoon leh oo wax isku falaaya oo arbin inay wax biiyaan wax hadaan intii la soo keenay in baad fiican Soomaali loo sameeyo laakiin hadii la yiraahdo 20 sano khaladka lagu socdo oo haddana dawlad labaad hal sameey labaad sanadku 2020ka waa isla sidii mideeda kale waxba aan la qarin gudoomiyaha og qofka xildhibaanka macnihiisu muxuu yahay sharci dejiye Soomaa macnaha qofka sharciga dhowraya Soomaa qof markii ugu horeysay bay sharciga jabiyay oo laluush ku yimid sharciga dhowraya maxay tahay wax sharci ma dhowraya marka wax loo jeedo oo khalad ah weeye xanuunna weeye badan waana xanuunkaas la joojiyaa mujtamaca dunidu kale ay joojiyaan midan hadduu sheegayo takar uu ka hadlayo uu leeyahay adigana aad sheegtay oo dibadahay joogaan meel kastoo dhan bay joogaan horta anaga baarlamaanka Kenya sideed fadhi oo isku xigta haddii aad ka maqnaato kursiga waa the writ could be issued kursiga waa kaka sideedana waxa weeyaan toddobaadkii 4 fadhi baan leenahay laba toddobaad keliya haddaad iman weydo talaada arbaca oo laba jeer miska hore miska dambe waa laba fadhi talaada oo midkooy iyo khamiis oo midkooy soo afartaama afartaasi toddobaad afar kale oo toddobaad kale ku darsato waa ku dhamaatay kursiyada ka caawiyeen aanna ka haysanin fasax gudoomiyaha ama shaqada ku maqneen ama shaqada dawladda baarlamaanka ku diray oo dibadda aad ku wareegayso oo aad maartay wafti iyo waxaan ka la socoto la maqan tahay mise gudaha waddanka meel doonta baad laakiin Kenya midalan oo kale haddii aad barbar dhigto maadaama xildhibaan aad ahayd gudoomi ku xigeen baarlamaan ahayd markii midalan oo kale mooshinna ka jiraan xildhibaanada soo xaadira baarlamaanka ay ma ka tira badan yihiin mararka kale oo laga hadlayo mawaadiicda markasta waxa weeyaan waa iska xasaasiyad mooshinada caynkaas oo kale
وأنكوش يعني أنت هدا عن برلمان ك أنا قلت سياسين يسد لبادي وعن بيسود دورتي سياسين يلبادي يهدا الحدود لمات كذي حال ما ريك اليوم أنا كأني موشن أو سبيكر ك لو سهرة أو أها برلمان كتدبات هذا كله بيتملاد بكتيرة إيو سل برلمان كتدبات ومتى سينا موشن الله كأنه مدعوين هي عرب موي لبادي لبادي نعبه ويسكو تدبري ولا سينا نوتيس سفاء isku abaabulan haga haga wal sabab maxaa dawladda inay dhacdo ayaa xalisay marka waa in hadda ku dibadaha jirina way soo noqdan oo soo noqodka aan ka soo kale markii motion of censure aan ka u jiro mise dawladdii la rabay in laga saaxil la fiijiyo mise gudoomiyaha aan ka soo kale waqti bayna u baahan tahay waqti aan wax la sameeyaa wayna laakiin motion of censure ko wasiir lagu sameeynaayo iyo hay'ad aan ka lagu sameeynaayo wax badan baan anaga raadnaa mid ka mid ah xilka xiga hadda aniga ku jira baarlamaanka أنا بقول ده شمال كده، والله كده مشان أفسن شخص وزير كا بيرها، بري سكاندل كي معرفت ديرت معي مسجد إدريس، وزير كا رأهم هي هاد بوها فاينانس كو كمية أمس كمية لورينجلي، وما كان صار نشقة ولا صار أسا، أسا جانا هي هاد بابليك إيشيو، والانتقاب تاعي سفاركم كل هاد دولة كينيا، أول إيشي غري وده كلا جاقدي. يا مسوماسوق لا غير دريمي وا لا توقع دانسدي او ادي موشن اوف سينشا ماركاي دعو انت بدنا وا ولا اسكو ما ده ريموفال كا اي وحا سدن بهيستا اوكي اوكي وايدن كوسو لابان دونا اخيارته برنامج كي غلا قيب غليسان كوسو وريجين دونا امباستور سن حريس لسو دواو دودن وحي كوسابسان تهي خلافات ك بارلمان ك سومالي سامينتا كو يلان كرتو هيد سوت كا قد سومالي هدي سؤال هدو يديني سيد مدحظة برامج كي قلق يبقل هيا اما عاد رأي قبط سودوا هدي اضو مهات سنتهاي وحنكو بلابا يا مقع عيقا او احا عبد الرحمن سن حريس له وحنكو قدق اللي يا رأي قيقا يسو اشا انو روينا وقتي قدورو سؤال هورتو بحي تهاي حلبان كا كرسي جيسا كسو كري ساقاشن كن او دولار سيدي سورة قل انو قندون تا انو اساقا كشقيو مسير كدلك و ويعدى هاي حلبانكا وحو رادين ايا اما موشينكو اسو حادر ايا وحي تهي مركا كلانا ان لا اركينين انو كفا ايديستو ساقاشن كيكونو دولار سيدو اعلين لها اما كرورسي كلا او كغهيلي لها فا ايدو او كسامين لها درتيد بوهرتو اسو حادر ايا كو لابو عبدالله يوسف إلا يمحالي رهدا عبد القاسم علي مهدي إلا وحكين تفرماجو مانتا انجوكنو ماركي ديب لوغو نقضانا آذن عبدالله عثمانا صومالي اوغو هرري او أها آذن عبدالله عثمانا اوغو هرري صومالي او أها مدحويني اوغو هرري دالكا أساقنا وان اوغنا هاي سدح وزير باسكو بدشي عبدالرشيد كريبان كهينا صومالي مدحويني ياشيو نن صومري إن هر رئيز الوزارة كليا وكلها أساقنا waxaan is dhihi lahaa way iimaan lahayd in la bedelo laakiin si geeridii ba ku timido oo u suura galin weysay inuu waqtigiisa ku dhameysto su'aasha marka taala waxay tahay awl ka hore waxa la arki jiray golaha fulinta motion laga keenin jiray hadda laakiin dawladda waxa motion ka laga keenay golaha dejinta soo la isma dhihi karo 2022 ka doorasho loo socdaa qof iyo cod baa la raadinayaa dastuurkii bay dhameystiri waayeen golaha dejinta ayagii ba shaqadoodii gabay markii golaha fulinta shaqadoodii ka adkaadeen bay culays waxay soo saareen golaha dejinta markaas ayagii la xisaabtan kala imaadeen oo ayaga ay ku socodsi waayeen sababtoo ah meesha waxa ku jirta ra'yi ah wax dhibaankan ku dagaalamayo waxay tahay hadii 2022 ka lagu guuleysto in qof iyo cod la gaaro oo deegaamada xilbanaad laga soo doorto waxa meesha ka dhumeysa inuu xilbanaan madaxweyne doorto haduu xilbanaan madaxweyne doorto ay meesha ay ka baxaysana waxa dhumeeyso dhaqaalaha iyo lacagta hadda lagu qaadanayo aniga idooro iyo aniga idooro meesha waxay noqonaysaa arin masiiri bay noqonaysaa in ay santaas u dhicin in la helo muddo kororsi lagu kororsado 2020 aan la gaarsiinin xildhibaan qof iyo cod deegaankiisa ka soo doorto oo sidii hadoo kale mujaamaladan iyo luqluuqan la rabo in Soomaali lagu gaarsiiyo si muddo kororsigaas lacagtii hadda badnayd ee intaas oo kun oo dollar
kambeynka lagu soo galay la helo in dib loo dhiibo den kadib la dhaho 2030 ama 2024 ka dhigeena inay qof iyo cod dhacdo aad iyo aad oo mahadsan okay ku wareeji saddex qof aan sala raacin doonaa bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Cabdiftaax Ibraahim Goobe waxaan rabaa su'aalaha inaan toos u galo laakiin su'aalihii badanaa aan qabay walaalkay takar waxaad umalaysaa arrinta uu sheegay systemka inay gabi ahaan ay fuuqsadeen laba su'aal ayaan qabaa labada su'aal mid ugu koowaad waxa weeye mar walba oo baarlamaanka Soomaaliyeed fasax aado kadibna u soo noqdo kalfadhiga xiga maxaa keena inay mooshin ka keenaan xukuumadda ama madaxweynaha ama golaha sharci dejinta waa su'aasha koowaad su'aasha labaad tan iyo 2000 ilaa iyo maanta waxaan ognahay dalku inuu leeyahay dastuur meel gaar ah qodob ka mid ah qodobadii lagu sii weydeeyay professor Jawaari waxaa ka mid ah in dastuurka uu ka cagajiidayo in hor loo dhaqaajiyo waxaan kaloo ognahay in baarlamaanka qaasatan xubnaha baarlamaanka qodobada dastuurka ku jiro yacni xarigjiid ka dhigtay qof walba dhinac uu rabo u fasiranayo maxay idan la tahay in ay keenaysa in yacni dastuurkan la dhameystiri waayo tan iyo 2000 ilaa iyo maanta waa mahadsantihiin okay bismillaahir raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed daahir akhyaarta sharafta leh istaag maada please maadaama gadaal la taagan tahay bismillaah akhyaarta sharafta leh wasalaam aya magacaygu waa maxamed daahir soo dhawaa wax su'aal ma qabo laakiin qaabka aan u arkaa arrinkan mooshinka baan rabaa inaan wax yar ka taabto waana soo koobaya insha allah horta saddexdii bilood ee baarlamaanka fasaxa uu ku maqnaa maaragtay Jawaari iyo gruubkiisu waxay wadeen mooshinka dhalla markii la isku soo laabto kalfadhiga baarlamaanka uu furmo isbuuca koowaad bay qeyr hawada lagu cuno mooshin laga keeno isay kelii maana taa waxa ku ogaanay Jawaari hadda waxa ku hareereysan xildhibaanada ku hareereysan ee ku haray badremisa shalay xildhibaano ka badan 197 waxa ku sheegay hotel Ismaaciil lama hubo lambarkooda way badnaayeen laakiin lambarka dad waa la xaqiijiyay lama hubo dhin waxa soo ah Jawaari waxa isku soo haray yani xildhibaanadii uligood dawladda ku kacsanay maalinkii qeyr la doortay bilka bacdiba mushinka ku dhawaaqay Nairobi kaga dhawaaqay waxa kartaa ma leena ani marka waxa ila tahay Jawaari baarlamaanka ma wadi karo ay sababna ma wadi karo sababtu waxay tahay yani xukuumadu wuxuu ku dhigay lugaha ku dhigay haye wasiirki maaliyadda oo ka cawday soo ugu dhigay soo ugu dhigay wuxuu ku dhigay wasiirki maaliyadda horta uu ka cawday haye sharci waxyaab badan uu soo saaray arimaha cashuurta biilki Jawaari hoos iska dhigtay baarlamaanka wasiirki dastuurka kale boqol mar ku soo laabtay ku saar markuu u dambeeyay sare su'aalaha u tagay waraaniga Jawaari waaba ka socon lahaa yiri haye xukuumadii dhan baa ka cabaatay maalin waxaas waxa dhacday laba xildhibaan baa xirreelan soo eedeysay nikis soo saaray xildhibaanka wuxuu leeyahay xasaanad buuleya lama geyn kara maxkamadda Jawaari waxa la hadlay labada xildhibaan xasaanada ka qaad si loo maxkamadeeyo hadii eeda bari ay ka noqdaan dib mala kursiga soo laabana hadii kala dee waxay sugayaan maxaa lahaa Jawaari waa diiday wuxuu xildhibaanka xasaanad waa leeyahay wuxuu ka dhigay baarlamaanka meel iyada dhanba xukuumadda lagu la dagaalo wuxuu ka dhigay baarlamaan wada mooshin ah shaqadiisuna ayba tahay ba maxaa la dhahaa baarlamaan burburiye muxuu aad xukuumaddii xukuumadda marka hadda jirtaan u soo laabanay xaqiiqatan markaan ka hadalno waxaan dhigi karnaa laga soo bilaabo Cabdiqaasin ilaa hadda inta xukuumadda soo martay Soomaaliya xukuumadda ugu fiicneyd xukuumadda ugu tayada badneyd uguna shaqada badneyd maxaa ku qiimeysa tayada waxaa ku qiimeynaa inta yarta ay jirto iyo inta ay socotay xaqiiqatan wax isku dhuumaa waa kartay Soomaa weyn ka muuqata xarumaha dawladda ifan shaqaalaha dawladda ma isan heli jirin mushaaraad yani hadda nin yani shaqaale dawladda xitaa mushaar la aan noqdaa ma jira hal bil xitaa waa waqtan ma leena okay ma dawladda marka hal sano shaqaysay shaqadii la qabsatay systemkii la shaqaysatay wax walba la qabsatay hadii marka lagu xirto lagu dhigay raisul wasaaraha la tuuray raisul wasaar kale cusub hadaan kooy ah la keeno intuu systemka la qabsanaayo hal sano kale noqonaya hadaan hal sano kadib Jawaari adan mushiin ku keenay afar sano ma la yaani waa ma santa ani ahaan marka waxaan qabaa in Jawaari shaqadan uusan ka bixi karin baarlamaankiina uu ka dhigay baarlamaan sidiisaba lagula diriramo waa maasan tahay aad baan umaasan tahay fikraddaada soo dhaweyna ay yaan ku xijinaa istaag hay qaado istaag gadaal ah taaginta fadh bismillaahir rahmaan rahiim markood waxaa rabaa inaa fikir yar ku darsado markana waxaa rabaa inaa weydiiyo ustaad faarax hal su'aal
fikirkooda ku darsanaya waxa waaye wadankan hortalo jawaari iyo xukuumadda ma ahane meel kala jirta ka weyn nin walbana danuu leeyahay aniga shaksiyan waxaa qabaa maxamed sheekh cusmaan jawaari wuu ka khibrad badan yahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sharcigana wuu ka yaqaanaa wuuna ka waaya aragsan yahay afar sanaa lasoo barooyay jawaari wuu soo shaqeeyey wax hadda ummadda soomaaliyeed dhiba u geystana ma jirto waa nin aada u yaqaana sharciga xukuumadda oo ra-iisul wasaare qeyr hogaaminayo waxaa wadankan shalam uusan dhalan soomaaliya way jirta madaxweyneyaala soo maray waqtiga xasan sheekh soomaaliya waxaa laga soo samata bixiyay meel fiican hadda waxaa u moodaa waxyaalo aada dimuqraadiyadda uga soo horjeeda sida in baarlamaan lagu duulo ciidan la kor dhiga aa wanaagsaneyn in wadanka meel xun loo wado siyaasiyiin ka afkaar duwan in habeen saq dhexe lix saac la weeraro oo loo diidayo xoriyatul qolka in taliyihii nabad sugidda iyo taliyayaasha ciidanka loo isticmaalaa interest qof gooniyo leeh problemka taagan nin walba waa cabsanaa saddexdoodaba marka waxaa raba su-aasha inaa u imaada aa weydiiyey ustaad faarax haddii xukuumaddii oo ra-iisul wasaare qeyre ay ka tirsan yihiin baarlamaan aada u fara badan oo badankood baarlamaanka laga keeno dhammaantoodna ay rabaan in wasiir ay sii ahaadaan aysan meesha ka fogin maxay kula tahay haddii xukuumaddii laga soo xulaayo baarlamaanka maxay caqabad iyo dowladnimada ku yeelan kartaa waa mahadsantiin okay su-aalaha waa kuu dib su-aashaas ka bilaaba jawaabida su-aalaha kale saan ku weydiiyo systemkan ay soomaaliya hadda loogu talagalo loo hagaajiyey mana aha pure presidential system mana aha pure parliamentary system waxay sameeyeen wax hybrid ah maxaa parliamentary systemka wasiiraha kulli waxay ka imaadaan dowladda waxay ka imaataa baarlamaanka pure presidential systemkan hadda anagaan haysan anaga kii horean haysan waxa pure parliamentary system markaas ita wasiiraha iyo kulli madaxwe waxay ka imaanayaan baarlamaanka markii pure presidential system ay kaasaga parliamentary system kuyaan marka laga soo qaadayo wasiiraha kulligood ay baarlamaanka imaanayaan presidentialkan oo executiveka ah oo sidii kii maraykanka oo kale ah oo baarlamaankiina uu xagga jooga madaxweynihiina uu ka soo dooranayo dadka wasiirada banaanka wasiiraha dibadda ka keenanay iyadana la geray laakiin soomaaliya hadda waxaa waaye wasiir baarlamaankana waa laga soo saaraya dibaddana waa laga soo saaraya aad ufahamtay soma wax hadda xukuumadda maanta jirta iyo guddoonka baarlamaanka maanta jira la oran karo yuu khaladkaas isaga lahaana ma aha waa wixii loo dhiibay soomaaliya labaatan iyo dhowr sanaba dad ajnabiga gacanta ku hayay marka wixii inuu shaqeeyo looguma talagelin sidan in laisku haysta baa loogu talagalay waxyaabaha way ficneed in maaragtay baarlamaanka speakerka iyo dadka hogaaminaya baarlamaanka deputy speakerskiisa iyo maxay ahayd clerks the national assembly waxaasoo dhanba inay sameeyaan labada guriba ay aada uga shaqeeyaan waxay ahayd sidii isbedelo rasmi ah loo sameyn lahaa oo dastuuriyan ah afaham soo ma oo dastuurka loo kaamili lahaa oo waxaan yaryar oo dhanba oo dadka ajnabiga ay markii hore ay unqaata ay iska aheyd hadda fursad bay haystaan iyagay ku sixin karaan in lagu saxay ahayd lama sixin aniga runtii mar aan xagga tegey jawaarina waan la fariistay ku-xigeenadiisna waan la fariistay dhallinyaro fara badan oo maaratay baarlamaanka hadda soo galeenna waan la fariistay waxaan aada ugu booriyey in ay baarlamaanka uu wax badan la wareego laakiin waxa ay noqota progressive wax horumar keenaya ay tahay oo isbedel aanan hadda ka hor loo baran ay tahay lagu mashquulo waxyaabaha sayto bedelkii shaqsi laisku mashquuli lahaa hebel ka qaad meesha iyo hebel meesha u dhiibiyo maxaa lahay dhaqaali iyo maxaa dhaqaale aan lahayn waxaas o dhanba anigu runtii waxaan u arkaa wadanka inuu ka weyn yahay dadka ishaysto markii hadduu qofkaas uu saad u sheegaysa hadda jawaari oo kale waa nin aada u qiimo badan waa nin aqoon fiican leh waa nin soo teliyey culays yar oo caqabad yar haddii markaasiitu la dareemo isaga eedba la saaro oo la yidhaahdo waxbaad kaa khaldanba la yidhaahdo
the honorable thing to do, the most honorable thing to do, is to take a walk. Why get in so? Masasa ha. Is you have a blue garden. Hosan Madavina, Prime Minister came to Lil for his two years. When I was Oshi, what I think. And he had the Awarat and Akawa Situna, Uyrahada, because of health, because of other had considerations in life, while the sky is really messy at it. And got so? What eh? Maskaas ila mashiyad ma hadii wixii suuday hadii midii midii ku taag oo shakhsi ahaan leh personality iyo personal egos ka soo gasho wadankii weynaa baa hakanaya wadankii aad weynaa yaa hakanaya waxyaabaha uu isleeyahay marka iyagana way ka gaasiran tahay oo danta Soomaaliyeed ku jirtaa iyagana xasib ay uga daasoon tahayna inuu markii uu advice ahaan u sii kiraa oo waxaan wax sameeyay iyagana ay wada fariisan karaan meel laakiin in media ga lagu dagaalamo oo kan uu arursado kuwan kan uu kuwan arursado si horta aad sheegaysay adiga ninka dhalinyarada magaca maxamed daahir u sheegay wax badan oo horta aanan hadda ka hor arkin bay dawladda midayeed ku qabatay shaqaalihii mushaarkooda way qaataan fasaadkii baa sii baahaya waxyaabo badan baa hagaagsan ajnabigii oon fargelin intay ku sameeyaan oon wadanka iska watayna oo iska lahaa kuwa jiiraanka oo ha noqdaan maxay wadamaha jiiraanka ha noqdaan kuwa ajnabiga ha noqdaan wax yar baa ka soo yara yaa ka soo yara ma aragtay ka soo noqonaya hadda kor waxa dhacday waxyaalaha la yaab kale oo runtii naxdin weyn iska leh in Iran oo Ahmadinejad oo ka hadlayo United Nations ayaa nimankii reer galbeed iyo haddii yuhuuddu waa berigii dhihi jiray hala baabiyo hala tirtir waxyaaba caanka uu ku hadli jiray ay wadamihii galbeedkii ay in protest uga baxeen baraba uga baxeen meesha uu ku qudbadeenahay United Nations fadhiga General Assembly United Nations ka baxeen Prime Minister-ka Soomaalida meesha joogeen uu ka baxay iyagu raacay mar ay ruuska dhaheen war waxay la qabanaa sifa ay u tusaan inay ka cararayaan oo bal mareekan iyo reer galbeed iyo wanaag ay uga helaan waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yiri anaga raanada kala dhexgalnaba idinkii Crimea wax isku haystaan ايش من هذا بلا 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 اغلى حمادي iyo taafaananimada meesha ay gaartay iyo dulinimada meesha ay heerka ay gaartay fiir marka horta wuxuu gaar sharaftiya in yar yar heerki aniga aan rabay ee sayr rabay u soo noqoto wali lama gaarin wali dhalaan u haya maxay dadka yiraahdeen farmaaji iyo ninka yiraahdeen maxay xasan khayr oo wax inta in ka badan baa ka sugi bayna waxa sugi United Nations ki inuu buuq ka dhaco adduunka oo dhan baa garab wehe oo wadanka yar oo 400,000 ay ku nooshahay oo yacni waa ku burburin kule waxaan doonaa kuu sameyn kule oo imaaraadka la wadamihii jiiraanka hoosee doona wala dhaqanahay Soomaaliya fursad maanta waxaa la haystay adduunka oo dhan buu Soomaali soo garab istaagi lahaa oo la dhihi lahaa ma soconaysa mana dhaqaaqayso oo sanctions la saari lahaa sanctions baa la saari lahaa interference in the territorial integrity of another country waa offense ka ugu weyn oo sanctions lagu saaray international law adduunkii baa diyaar u ah ma weli ma gaarin waxaan aaminsanahay hadduu hadda uu sameyn waayo the next 1 week or 2 weeks way ku sameyn waayaan mid ayada yani waxaan u arkayo in la dhihi karaba maxay ahayd oo laga faa'iidaysan karo la dhihi karo waxay ahayd DP World baad adiga wax ku ogtahay waxba ku qarsoo ma la dhiga waxaan haddaba waxba la isweydinaya waxa leeyahay maxaa kulmiyey khayr iyo saxiix lagu sameynayo Dubai iyo safarkiisa maxaa kulmiyey iyo motionka iyo maxaa kulli marka leeyahay ha maxaa kulmiyey waa la leeyahay laakiin ana waxaan aaminsanahay in uu sameeyay wax aanan kuwii ka hore ayn sameyna hadda ka hor ayuu soo istaagay mowqifka ka tageenna waa ka yada wuu cambaariyey laakiin you better match your words with actions tallaabadiina waa inuu na tusaa khayr waa inaan aad u garnay anigaa saaxiibe tallaabooyinkii oo degdegta ahaa waa in la muujiya haddii tallaabooyinkii iyo wixii uu sameyn lahaa iyo qarankii iyo hantida qarankii iyo faragelintii isaga la dagaalamayey ay u arko in ay ka hakan meelo kale ay ka hakanayso oo meelo kale ay caqabado ka soo baxayaan in dowlad ahaan gudoonka baarlamaanka iyo intay wada hadlaan ay saxaan baadan ku jirtay
هذه لسه يمكن أو خلاف كل حيوي وأدو بلارين هاي هذا سيدي dignified كه وأدو كلو سمايو إنه وقف وإذا تنازلوا وين هذا بس مساسة ها بلدين كورا ثلاثة نقاط أوكي ما هلكن نال مدين مدي كتاج مدين مدي كتاج إلا مش وده بيسي أي قادو هو نسلا وضد نور كرم وضد نجنا وببرينه على غير في عيه هذا هنتي نبتي ماشي كجرتي ولي واحد بدن بعدها ما خد وايو نين الله نك أنت كتب وروح ورا يستب كونا خاين بكونا دي كونا خاين بكونا دي كبعد وفهم صح جواري أصلا هوست كلاس سعودي محيي هدي في والي إماراتي وح كستورا كوا كورني كوا كورني دولة فرينتر إيه أنا وحبا أقول حي يعني ما كان هوست إيه سمعنا كده ما هذا حل كساري هاي دولة إن أي it comes out into the open أو دولة إثيوبيا إمارات كم United Nations كل اللي جيها رتاعي ده أو سيد أو قد تكدك سنيا بدن إيه يقول لك جيه الله هرو redress on that matter. Was sovereign state butter, you have those rights. Niku burburin karamalha. Hadilis burburin hayu. Haday lugad maxay ahayd yara qadaran baan u isticmaalay markaan laha maxay ahayd nimanka ee kibaanka waxay middle finger ay waxay tusay maraykanka. Laakin waa dhabta jirtay weeyaan. Waa garad soma. Horka meesha doonta isgaar bay noqotay. Adduunki ba marka garab istaagay. Ila international law ba jirtaa. Lugu wadduuli karo wadan sifo. Okay. Okay. Tiba tiba laga faa'iideysan la. First, the most powerful state in the world, what then can do? What would happen? Had what then here or maskin or state here American or continent? All that. So the Hamel Mitko, حتى ماشوا على أكن. وكم يتون مليون قف يكون نولين. أصلاً أفر بقول مليون يكون وشاي. وشرعي أدونك كله هاجي. هذا كانوا كله هاجي. أدونك كله هاجي. أدونك أنا بقى يا كرب كوي. هوش كمر كرويين وكال ماشوا على ذي هذا كالم هذا اللقب تاع. إلى حرير بينود هي هذا كورة تاريخية. waxaa lagu qosmeen hayna ina garabsta ina rabna waxa la yiri iyaga oo ninkasta passport-ki meesha uu ka imaaday iyo regal bed-ki iyo western welka ruux xisaabtamahay arigir inta aragtay orgi baa weyni xisaabtanka ceen kaas oo siyaasadda maskaxda heerka ay yaan ka dhaxweynay dadkii waati dowlad hore ay bidaayadeed oo la xisaabtan way hadda haate waxa soo kale lagu dhaqaaqay raba wadanka la secure gareeyo oo buur adiga hadda aad heer aad buur ku tiirnaasto تير سناتو ما هاي إنه مرات كأي أي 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 فرط وساكو وريز. أوكي تكر سؤالها النويدي وحاكم إذا محاكين موشين هذا. إن هرت أنت تاس أن أقول محاربة وحير إنان سؤالي هذا الذي يرد أنقار أن كشيو محمد صماهين. محمد داهر وحويري وح ومقلي ذيو الليبان مركب مشكلة دور أن الوصوك وقف. مشكلة دوين وي صارت آه قدومية هدو سحنية هي هدو خلدين هيبة وفرد وي الصومالية كل جسم ضحك معها وح صومالي وح دولة فدرالك وح هذا مدحويني وح هذا رئيس الوزراء وح هذا هي أقل سر أقل هوس إنتاس أو ليفل أو دولة أو جرة ولي ما مقا شيء بركي قدومية هدي ناس كديكتور عد كهالليسا sababta dekada magaalada muqdisho ay shirkad ajnabi u haysato dhowr sano ama airport muqdisho ay dhowr sano ay shirkad u haysato sababta xirada xalan loo gali laayay oo qoftay kar uu san jirin sababta xirada looga furtay jasiira sababta xirada looga furtay bilidogli weliga iyadoo inta iska daa jawaari iyo sukeen qof kamida oo arintaas ka hadlay weliga ma maqashay ma dhayso waxa weeye mushkiladda jirta waxay tahay wixii markii la kor maraayo laga baqayo aan la sheegayn xal ma gaaray Soomaali waqtiga haadirka oo la joogo xurmaa waa in la qirtaa waana in la raadiyo system waddankan inta xor looga dhigi lahaa wixii dib loogu noqon la saxila laakiin hadii wax kasto khalada la hilmaamo hadda maalo wad barlamaanku waa shireen waxay ka shireen arinta barbara go'aanka ay qaateen wuxuu ahaa go'aan sax ah laakiin dadka dib u soo samayay waxa la wayay walla mida wasla sharci ku dabaqmay barbara ku dabaqmaysa maxay waxa hadlay maxay waxa hadlay dadka hobiyo iyo baraawe iyo kismaayo isla shirkadaas ay tahay heshiis la gashay maxaa waraaq loo qaybiyay subaxii 3 saac iyagoon ka doodina sida arday la fasaxayo kala intaan salaada ay u codayeen wax badan wey wax khaldan ma aha qof kaliya
marka anigu taas waa mid aan ka hadlayo waxa loo baahan yahay in waxaanu idin la saxo qof kaliya la ciiriyo oo qof lagu bedelo arintu intaas ma waa ka weyn tahay waa dib gudoomiyaha soo sheegay jiray waxa jiray culays ay dawladda saarayaan madaxdeenu ma qiranayaan in culayskaas uu saaran yahay mana rabaan inay kursiga ka tagaan mana rabaan inay wax qabtaan marka haddii intii taas jirto waxa way wadanka saanu ahaanaya culays weyn ba wadanka gudihiisa ka jira dadkii ummadeena waa baabaday wadanka gudihiisa joogtay iyo dibadiisa qurbaas aniga hadda ka imid dadkii joogay gabi ahaanba waxay rabaan inay soo noqdaan wadanka soo noqdaan meesha ma jiro dadkii gudaha jiray waxba ma haystaan service inta waxa laga hadlay nafar iyo qolo iyo waxa keenay inay DP World ay Soomaali soo faragashato sababtoo waxay ogtay in shirkada iyaga lamid ah ee wadanka joogaan oo airportkii xamar iyo dekedii xamar ay haystaan oo cid ka hadlaysa ay jirin marka wixii waa in si fiican loo xaliyaa oo si guud loo xaliyaa oo iska daaya qof jacaylaysiga iyo intaas oo intaan sheegay okay hadda ka hor baan waxaan tafasiisheeda hadda aan si buuxda aanan u samay u dhaw aanu sheegin yaan dad weydiiyey oo iri anoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maxaa dhibaatooyinkaas soomaali lagu keenay wuxuu yidhi ninkan madaxa ahaa ma sheegay madaxiisa aada u sarreeya nin kasta qeyb buu ka qaadan haya soomaaliya waa neef baktiyey buu yidhi nin bacad buu ka goosan haya maxaad nagu diida anagaan cid ka goosan markaan saa idiin sheegayo taariikhda dadka akhristay dagaalka adduunka oo labaad akhrista faransiiska waa la qabsay jarmalka qabsaday dad yar oo soo cararay baa joogay ingiriiska oo ninkii charles de gaulle generaalka ahaa oo madax u ahaa free french forces la oran jiray dad yar oon sii badneen oo tabar lahayn markii hal milyan oo ciidan ee ay maraykanka iyo ingiriiska iyo allied forceska oo dhan ba new zealand australia india laga keenay meel kasta laiskaga keenay lagu keenay macal wadamihii ma aragtay oo la bilaabayay markaaseyto landinkii la sameynayay oo dhulka la qabsanayay nomandy wadanka dib lagu noqonaya nomandy landing lagu sameynayay oo saacad gudaheed ay toban kun oo qof ay nafta ka baxday dagaalkii markii la qorsheeyey oo la geli rabay udigol wuxuu ogaaday taariikhdii la qabsaday ma geli kartaan biir wadankeyga waa dad u xoreynaya wadankii soo hatay aniga madaxweynihii faransiiska ee buu yidhi ciidan ma haysto tabar ma haysto laaji buu ku yahay london winston churchill iyo wuxuu ku yidhi roosevelt ma geli kartaan buu yidhi car waxaa ku dhaca ma gelaysaan wadankeyga buu yidhi aniga waana idinka bixin waxay ku qasabtay in dib loo noqdo lasla xisaabtamo idinkii waktigii asaga uu ogolaaday wadankii dagaal wadnin wadankiisa loo xoriinay sovereigntiga waxa la dhaha qarannimada waxa la dhaha waxay haysataa awood aanan caadi ahayn soomaaliya waa qaran adduunka laga garanayo madaxweynaha hadduu yidhaahdo international community uu address garayo telefoon intuu qaato uu la hadlo meeshuu doonu ciidamo ka keensan karaa ninkuu doonu dhihi karaa iga baxa wadanka shirkad iska badaa shirkad maxay tahay maxay tahay shirkad marka hadda waxay noqotay un wax un lacab sakiir aho kuwaan aan ka cabsana kuwaan aan laga cabsado kuwaan aan laga baxa marka dagaal wixii weynaa big leagi baa laga soo tegay mid cada qaato oo shilimaad raadsanhaya oo asagana lasoo diray oo wax loo soo dhiibtay ku kaleo camille ku gobol asagana haysto oo leh ku hadii iyaga maaragtay laga adkaaday oo iyaga dekadahooda la qaatay aniga inay tegida aan bixiyo wadanka oo dhanba wuxuu gacanta uu iska qarimay marka waxaa loo baahan yahay gacanta adag aniga ma diidani hataa dictatornimada ma xumo oo dimuqraasiyada ka dhinaca ka jirto laakiin qarankii danihiisii oo rasmi adigoo samaynayso ninkaa doonta gacan adag oo sidii bir oo kale ugu qabo waad gartay soo waa taasay soomaaliya u baahan tahay si immediate maaha shalay waa saad sheegi balidoglaal haysta meeshan waxaa lagu eric prince ba waxa lagu yii maxay ahayd kule bahalki soo ma marka kismaayo kulli saldhigyaa laga sameeyay gobollada dhan baa qof fasaxa laga qaada oo nin fasaxa laga qaata male dowladdii hadduu hadda intuu wareegto soo jeeday u yidhaahda si degdeg ah nin allaale ninka ajnabi oo wadanka ku jira gudihiisa waa inuu iska diiwaangeliyo annaga hadda madaxweynaha uhuru isagoo lagu eedeynaya inuu cod xaday yuu ku yiri cirka uu kaca dadkiina ajnabiga edabyaashu yidhi haddii kolay ahayn waan aqaanasaa inay la dhaqdo
أسيجي بقى الدبور ده هاد أم حي هاد واحد دون تبع حد أنا يشيلنا وصل على عيشة صدق الدبور ده يا ده يزعل وش زي ما جاي قرب كويس ده ما ود كويس ده وكيني إسكي عارين كتو إنجليزي جرمالي أمريكان إسكي عارين كويس ده ما يا لكن وحاول هاي قار ما جاي قرب كويس ده الدون كده ولا كله هالين يا أنت رش الله بكل هذا يس أوكي أوكي ولو حنقول الجرنا برنامج كيني لهذا ال RTN قيبيه دم به godow isku soo laaban doona dooda aanu kaga hadlayna khilaafka baarlamaanka haatan soo kordhay iyo sidoo kale mooshinka la sheegayo in dhawaan baarlamaanka ay ka fariisan doonaan professor Jawari dib aan isku soo laaban doona ku soo dhawaada qadar yar oo idaa halkani waa RTN Golden Gate Cargo Service waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha iyo shixnadaha ka keena wadamada caalamka. Golden Gate oo xarumo ku leh Kenya, Shiinaha, Dubai, Hindiya, Turkiga iyo wadamo kale waxay shixnadaha ku keentaa markab iyo diyaarad. Golden Gate Cargo waxay ku soo kordhisaa agabkaaga oo lagaaga soo qaado Nairobi ilaa Muqdisho, Dubai ilaa Muqdisho, China ilaa Muqdisho. Turkey ila Muqdisho UK ila Muqdisho shirkada Golden Gate oo aad horey uga barateen adeegyo hufan iyo qancinta macaamiisha waxay sanadkan dardar gelinaysaa adeegyada kala duwan ee ay bulshada u keento waxay faahfaahina kala xiriir taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda Jaamacadda Muqdisho waxaa la aasaasay 1979kii. Jaamacaddu waxay leedahay 9 kulliyadood. Jaamacaddu waxay bixisaa waxbarashada sare sida Master iyo PhD takhasusyo kala duwan. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waxay bixisaa diplomooyin kala duwan oo professional ah. Jaamacadda Muqdisho kamid ah jaamacadaha ugu facaweyn Soomaaliya ayaa waxay kamid tahay jaamacadaha ugu horeeya qaarada Afrika. Waxay xubin ka tahay 8 urur jaamacadeed oo caalami ah iyadoo ardayda jaamacadda wax ka bartay hadda ay ka shaqeeyaan dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka qaarkoodna ay daraasadaha sare ka wadaan jaamacadaha caalamka. Jaamacadda waxay leedahay qaybo kale oo fara badan sida hay'ad baarta cilmiga. Waxay kaalinta 4-aad ka gashay jaamacadaha Afrika. Waxay noqotay jaamacaddii ugu horeysay la furo dagaaladii kadib. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in Kalkaal Specialist Hospital uu iman doono dhakhtarkii Hindiga ahaa ee ku takhasusay cudurrada kelyaha, kaadimareenka iyo habtaranka ragga sida daweynta dhalmo la'aanta ragga, qaliinka dhagxaanta kelyaha ee kaadimareenka, qaliinka qanjirka iyo prostatada, furista tubooyinka kaadimareenka. Sidoo kale waxaa lagu keenay mashiinka ESWL oo burburinaya dhagxaanta kelyaha ayadoon wax qaliin ah lagu sameynin. Dhammaan qaliimadan waxaa lagu sameynayaa hab laser iyo open intaba. Fiiro gaar ah, shaqadan waxay dhici doontaa 17-ka bisha 3-aad 2018 ilaa iyo 24-ka bisha 3-aad 2018 oo ah bishan ku guda jirno. Haddaba wixii faahfaahina intaas dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran. marka la soo dhawaada barnaamijkeena la hadal RTN ayaan ku gudbi jirnaa qaybihii dambe oo aan maanta ku falanqeynayno khilaafaadka ka dhex jira baarlamaanka dalka Soomaaliya oo sababay in lala yimaado motion ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka professor Jawari taasi oo dadka qaar siyaasadaha falanqeeya ay sheegeen in dib u dhac ay u keeni karto Soomaaliya qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay sax tahay maadaama professor Jawari hortaagan yahay qodobo fara badan oo baarlamaanka ay ka doodi lahaayeen labadaba aragtiba waxaa kala aaminsan dhinacyada isku haya ee siyaasadda Soomaaliya dib aan isku soo laaban doono sidaan ogsoonahay maamul goboleedyada qaarkood oo xataa markaan ka hadlayno si guud safarre iska soo galaan oo ay dibadda iska yimaadaan heshiisyo iska galaan haday ahaan lahayd shirkado kale iyagoo aan dawladda u soo marin
تواصل عادي وعادي مركي قلب لا يحل ديبي دولة سنترالك دولة قلبك وهي كنت ترتم هي المدكة ستوعنا بأنه وجي كرها تصدق إثيوبيا إثيوبيا انت يجرتها وي بروبرتين سد حسن عفر سنة بإثيوبيا إمبلوجن باكو جري مودا ما جري ما قال سما من كان لي تقول ما أنت تقول أضبر لخالي سومالي كيف ما تمدأي قبرها ما لها أرد هي حتى أكو مطر سنة سومالي دولة وكل صعودنا مالي لكن سومالي دي بيس كيس كيس هايستا سي كيس هايستا مذهبين هايا قبل كهايا عبدك سمعي بتري أحمد دوبة ساجب كوجرة إنك ورالك أحمد دوبة أسأل أسيت وجاك كوجرة شيء العقد وصية ودن كيس وباب أصلا سي العقد سيا أي سي العقد سيا هذا مركي ذاتك قبل كلد جنائي نها وروح أسير مصر عن كرتين شن كيلومتر إيش أصلا أسكم هذا ما عن كرتين ودن كدجال هلا السمية والشباب هلا جحري لي ما دوني إلا جحري كل كهري ماذا قبل يبغوا شيء وحد يكع حتى هذا كون أنا لفواي أي هيقول لك كل جينا ملا وري راما وري جوري أوه وهاي كل جينا أنا جرين أوه ما أرتي لك اسمعي يا رهف ما دوبي ما هي تربو آلي ما أرتي بار إلي وياني قدي ما هي ما مالك استورم وروح نص عنا يسدي ليرة بس كاسة جاجوس لو هي أو شيلن كان الله سين وهكستنا لو دمين ومدينا لبابين السنة أنا أقوله ماشى أسكف ديا هلا هي روك الصوب حمس الله سيا وكلمة دي هذانا وما لسكش بتقول روح أوكي وهكست عنا أنا جيل أوكي كلينا معه كلينا معه كل جود كل جود قلنا دي بس بونتلاند وحاب هاي استانين إنه ما أرتي لهم شكر إذا كان يتغنى كلي أنا وأنا قناع نن أبا هند دوان أنا قاركي ما أركي نن حنوسي وياك بيجرا ماشي ما بلوا واحد إن لو إن لو there is something called capacity to contract نك يعني إنه قبوم مسكح ديسة أي هير جارسي سنتهاي وقولي كره هشيس contract وهشيس وقت أنا لكن هو بروفيسور لكن جامعتها هير علمية رجل زير ما صوم عليه وكسر نقضي حماسكي بالضبط داوي وبهن بالضبط وسك سعود غير سك سعود وسوق سعود رح مسبب جرا وصوم عليه ولا داوي وبهن وما نحب كذا يين وقاعد قارين ما كهفت الصوم عليه ده كل شيء دبعت تاجر تاني الكس طبعا ما الكس دبعت تاجر تاني إن الحلية اللي بهن لكن وحن أنا جهت عن دوني عن ليه ورهاها فرماجي حسن خيره رجب بات يتسوي عرسين ومدي الصومالين وحيدين دستي سيئنا عاديهن العقل لديكو مدسين ما هي هيد أجنبي إنو بطلوه إنو مدسين صومالين ما لدين دستي صومالين ما هدي اللي ديكو وايو نسبب ميش يقوي من غندوطة أوكي إيه بصور تكر انت آن رأيك وقدر سندونتا لابد كون يلاوي طوانكي مركي دولدي حاسا شيخ لغو دواقي لابد كون يتضوي طوانكا عمليحي طوانكا أفرتي سنحيليكي سمركي دماتو واتيلي رقف يعود على الآدي دونا صد حسنو أو إسكوح يكتل وضكم لو يتوانك إلا شن يتوانك دادك وحا لقد عدعين هير دعي دونتو قف يعودكي لكن سنتك يوزن بي دولد ويسديب توحيتري ما دعي كرتو قا سيقسي كلان سمين دونا واتي رأيق لكين كنتو قفوت هالكي حلوان هاو عضيان سيكدوان عضي وحودين جري حتى هدنو حال ليه قف يعود با لآدي هال سنوية دماتي صد حسنو كلاهرت بس لا هذا نيني سيم سدي أن إن لسمين دونه صند مركي كدمية إلا غرنت دونه اللي يجوا مسمين كرنو سكال على اللي ماذا ترى سؤال في عن سؤال شاسي وديس وحبذا نوكل الصعدة هرت الصومالية صورة قلما نقونيسو أنت مجتمع عالم كأي فرها كهيان إن كده عضو هالقف إيه هالعض صوبته وحوي هدي هالقف إيه هالعض أي دعوه وحصوب حيدت أي سنة يجوا دورا مركز وحيبان أيدت أي شعب كدورتين هذا وحي أودي هذا وحي أودي كران ده يقول رمان إني كينان مركب وحي ما أنا يقف يسن أودي يسن أود كل هين الويب هذا ولما أنت أكلي وجمع دولة ده هدي جرتة وحي جرت أنا مرة بينا ما قع شافه العقو حاله كبحية أو الدولة ذي هي ذو كبحيان وإذا أقرتن كونسورتن تيا إني لش قيان دولة ده سيدي هدي حتى كفكران لا إني عد إيو هل قف هل عد أي سميان أبو هستيان وحوي وجود الصومالي هرتالوي أنا الصومالية دبعت الأبوي أو مهيسته وحوي مجتمع عالم مجتمع عالم كالصومالية وحيكون نقطي وحيكون مثلاً علاب أدوي رقى لك مفائدة قوان كمفائدة إثيكس كمفائدة يا أخلاق محايا لكوربشن كو سيدة هذا لو ذا أقيا حتى دوكومنتري كمان دو صباح فرتاد وشي غايي وقل كيلو قل إنجين في كوربشن وإياه مرك هذا مركي دتك نوع عاسيك هجايان ودنك ما هجاجاي أنتوا قدوميها شيء جاي هذا عدو ديني
أهيد دولة قبل أيدي ذيو سيستم كنوع عصو كلا أو فدرال كا أو كسر إنسان إن قبيل والبابا ومال وتجو أو قبائل كل لبها ذها أو أدون صدو يا ويدت كألي فيه أوكي مجتمع عالم كوي ما وحصو ما ليه كيم ساس ويا صابت على ليه وإن دبلو عن قضان نظام كسرالي لسبيل سنة كل بدكم وإن كمبريت لا ترتفع سي إنت يرو عن هاي سنة إيه سنة قدو منا hab wa in la sameeyo dad si wada kara la helo dadka Soomaalida oo xilkaska oo aqoonyahanka oo wax bartay oo wadanka u dhaxayna waa inay wadanka yimaadaan oo dawlad Soomaaliyeed cusub la dhisa laakiin hadii mid hadda taala aan ku mashquulo gudoomiye iyo gobol iyo waxa haddii waxa weeye 20 sano kadib inteena meesha joogto qof joogi doona male welin waxa laga hadli doona ma gudoomiye la ciirin doona mise ku xigeen iyo doorasho ma la sameyn doona waa khasaaro total failure way waxa dhacay mujtama caalam kaana masuulka iri waxaan ku sheegay horta hadda way iska baabi doonta oo hadda Ethiopia faragelinteedii waxeedii iyada badan la iska soo dhamaaneysa inkastoo ilaa haatan ee kulli goboladeega maamul goboladeega maamulaan wari si marti waxay dad badan yaa maamulaan hadda ninkii inta ka hor imaado xalornay oo nala fati ahmed uu ka hor imaado dhameysan xukunkan aad ka degtid oo nala fati xalornay okay anka soo gudbo midayade inta uu sheegay takar qaybta hadda si degdeg ah u dhameyn karto oo uga shaqeyn karto waa baarlamaanka sharciga shuruucda loo keenay markii hore xaq bay u leeyihiin baarlamaankooda inay waxay ka rabaan ay ka qaataan waxay rabaan ay ka bedelaan way fahmtaa baarlamaankii maadaama waxyaabaha hadda maartay aanu arkay inay tahay uu dhaqdhaqaaqaysa uu socon kari waayey oo la arkay hata in lagu eedeenahay jawaari waxyaabaha lagu eedeenahay tahay war wixii la rabay inaad ood sanado hore ku dhameyso misal gudaha ku dhameyso yaad wali aad maartay aad meelaha ku dhigaysanaysa baarlamaanka loo baahan yahay inuu shuruucda kulli u bedelo oo uu ka dhigo Soomaaliya in shacabki Soomaaliyeed ay gacanta ku qaban karto intaa waxa weelisaa ku sheegay iyo madaxweynaha inta bannaanka soo istaagay uu yiraahdo Amisom way xoreen kari weyday Jubaland oo Al-Shabaab ay ka xoreen kari weyday oo Kismaayo oo Xamar bay ka xoreen kari weyday ciidanka Soomaalida intuu kaalmo weydisto iyo ajnabi ninka garab qaban karo oo dhanbo laga sifeeyo ilaa maamul goboleed ma rabaan in laga sifeeyo ajnabi yar ma rabaan in laga sifeeyo ajnabi hata haddii la dhaha maanta one man one vote hala sameeyo maxaad sameyn ma 5 km oo Kismaayo korkeeda iyo maxay ahayd afmadow iyo meesha la yiraahdo Dubli way joogan ciidamada Kenya kelimiyad ka sameeyay doorasho dalka intiisa kala waa wax yar oo maartay un waa only one or small stretch oo wadada intan 3 km dhaaf karin intan 3 km dhaaf karin horta wax badan baa qariban waxaas qariban oo dhanbo dawladda ninka aniga in uu khayr iyo farmaajo ay noqdaan xataa dictatorship yar ay ka soo dhaabaxdo waxba kama qabo oo ay noqoto gacan adag wax lagu qabanayo laakiin wadankii danihiisii ay tahay wixiina wax hor u socdo oo natiijadii wixii istaray aan aragno dawladdii laga xoroobi lahaa ajnabiga Soomaali waxa wadanka ogadahay ajnabiga ugu xoroobaa si toos ah hadalkii ay xoroobeen ciidan ma habad maridayaan kaalmo kastana oo waa weydisan karta haddii uu intuu tagay AU u dhaha Amisom waxaan weydisanayaa non frontline state oo u tagay Algeria oo u tagay wadamahan kale oo maaragtay laga heli karo Senegal iyo waxyaabahan kale oo dhanba uu dhahay ii keena ciidan ciidankaana uu yiraahdo sanad gudihii iga sifeeya dadka reyto waa la heli dad diyaar u ah dad badan baa Soomaalida jecel oo inay wax la qabtaan diyaar u ah okay ee waa ku soo laaban doonaa dadweynaha siin doonaa gabdhaha bal soo dhawaaday magaca ay sheeg iyo raayiga ay soo waxaan qabaa su'aal idinka marka aad banaanka ka fadhiidaan dawladda waxaan wadaha xishoodinahay idinka marka aad banaanka fadhiidaan waxaana tustaan noo miceysaan talada balse markaa guda gashaan dawladda wajib cusub ayaa noola soo baxdaan maxay taa sababta وكلير اني اكون سلام سؤال في عنوان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مقعي هو جبريل عمر شيخ محمود
waxaan rabaa tala yarna inaan soo jeediyo su-aalna aan raacsado. Taladan soo jeedina waxay tahay, horta waxaan ognahay Soomaaliya siyaasi walbo imaado waa danley, tiisuuna ka hadlaya. Waxaan kaloona ognahay mar walbo victim waxaa ah oo la weeraraa ama meesha laga tuura waa ra-iisul wasaarayaasha iyo xukuumadahooda. Ra-iisul wasaare walba oo dalkan yimaadana waxaa tafaha ku dhega cabsiiya handada golaha baarlamaanka ayagoo dana gaar ka fiirsanayaan. Sidii hore ugu dhacday ra-iisul wasaarayaal badan oo dalkan soo maray, bal qaarkood xitaa loo diiday inay inta golaha yimaadaan isdifaacaan. Ra-iisul wasaare Khayre isagoo middaa ka duulayo wuxuu golihiisii wasiirada u badiyay golihii baarlamaanka si aanan mashiinna looga keenin, degdegna aan looga saarin meesha. Marka su-aasha aan rabo inaan weydiiyo madaxda meesha fadhiisa waxay tahay, goormeen ka gudbeynaa isbaaradan la hortaala dalka hortaala horu socodkeeda? Waayo waxaan ognahay xukuumadda waa qolada laga rabo inay dalkan wax waliba gaarsiiyaan, shaqooyinkeedana qabtaan. Soo haddii marka maalin waliba isbaaradaas ay hortaalo, sidee looga gudbi karaa ninkaas? Waa mahadsantihiin. Hal mar aan kuusoo celinaa gaxnuug horta ballaa dadka qof walba in waqtigiis waa helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafka waan salaamayaa iyo minaha waxaa way kasoo qaybgalaasha intaba. Barnaamijka laga hadlay aad uu qurux badan yahay. Waxaanad moodaa in maanta meesha loo socdo ishaysigan ama isku dheganaanshahan dadku isku dhegan yihiin isaga laftiisa waxqabad waay. In meesha ay waxyaalaan dad yada diilo muujin karana ay meesha joogaan baa ani shaqsiyad ahaan ii muuqata. Dad wax diidan in horey loo socdaan inay jiraan baa ii muuqata. Laba farrimood baan markaa dirayaa. Mid waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo aan leeyahay, maadaama oo xildhibaanada ay soo doorteen odayaal oo aysan dadka Soomaaliyeed oo dhan soo dooranin, shacabka Soomaaliyeed inay iyagu hadlaan oy dhahaan waxaan rabnaa dowlad aan ku ekayn aqal gudihii ee socota na soo gaadha fadhiganaga noogu imaata shacabka gaadha, oy dhahaan shacabku iska qabsi ishaysi iyo dad mar walba mooshin iyo isku hortaagan inay minaha waxaa waaye barnaamij ayagu ay dejisteen ku meeraystaan, laakiin boxka banaankiisa intay ka baxaan dadka gaadhaan oo waxqabad ka hadlaan. Hadda haddaan tusaale ahaan usoo qaato, dalka waxaa la rabaa in horumar la gaadhsiiyo. Farmaajo waxaa la doortay minaha waxaa waaye afarta sano waxaa la rabaa inuu qabto oo minaha waxaa waxyaalaha fara badan oo dowladda Soomaaliya ujeed inuu dhiso horumar, isbitaalo inuu keeno, waxbarasho inuu wax ka qabto, amniga inuu wax ka qabto. Miisaaniyadda dalka 2078 206 wax waa miisaaniyadda minaha waxaa waaye joogtada ah 14 million baa loogu talagalay minaha waxaa waaye oo miisaaniyadda rasamaal in wax lagu qabto minaha dalka wax lagu qabto. Dalka wuxuu u baahan yahay dhaqaale, canshuur in loo soo xareeyo u baahan yahay. Waxaa la rabaa in laga fikiro wax aan ahayn wax maanta laysku haysto, waa in lacag lasoo xareeyo dalka wax loogu qabto oo laga baahida laga baxo minaha waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo gacmo horsiga, oo lacagtaas minaha waxaa waaye lagu fikiro sii jeed amni, waxbarasho iyo caafimaad intaba ummadda Soomaaliya wax loogu qaban lahaa. Raasamaalka lahaya 14 million haduu yahay miisaaniyadda dhanna inteeda kale ay minaha loogu talagalay in shidaal iyo lagu bixiyo minaha waxaa waaye nolol maalmeedka minaha dowladda iyo shaqada joogtada ee dowladda maalin walba, xaggee minaha waxaa wax laga qabanaya? Dowladduse maxay qabanaysaa? Xaggeese loo socdaa? Taas minaha waxaa waxaan weydiinayaa dowladda inay ka run sheegto in ay la imaato istaraatiijiyad rasmi ah oo wax lagu hago oy dadkan wax ugu qabtaan iyo waxay beri ummadda uga tagaan oo la dhihi karo waxaan waan ka tagnay. Madaxda meesha fadhiyana waxaan rabaa inaan ayadana la dardaarmo oo aan dhaho markii aad annagana hor fadhidaan si fiican aad u hadashaan, madaxda markaad la fadhidaanna isku daya shir aan TV-ga ka baxaynin, khaas ahaan Faarax Macalin waxaan usoo jeedinayaa talooyin aan warbaahinta ka baxayn oo rasmi ah waddanka lagu dhaqaajin karo. Madaxda hasiyaan markay la kulmayaan madaxda Soomaaliyeed inteeda fara badan minaha waxaa waaye TV-da aad bay uga hadlaan, laakiin talooyinka in qoraal loo bedelo, in loo bedelo talo minaha waxaa waaye daxsoon ka daxsoon minaha waxaa waaye laamaha minaha waxaa waaye maaragtay warbaahinta oo qofka la dhihi karo war dhiiqaad ku jirtaa waxaan aad ku jirto lugaha aad kula jirta sidan iyo sidan iyo sidan aad uga bixi kartaa. Tilmaamahaas oo kale qofku u baahan yahay hoggaanka waxaa waaye si uu at least minaha waxaa waaye uu isaga maasan tahay aad ba umaasan. Gabadha usoo wareeji. Bismillah, magacaygu waa Ramla Saalax Tuur yare. Su-aal ma qabo laakiin waxaa rabaa comment yar inaan ka baxiyo. Jawaari sida ognahay wuxuu xukumayay baarlamaankii hore, haddana wuxuu baarlamaanka haddana isaga hogaaminayay. Wuxuuna ku hogaaminayay aqoon, waayo aragnimo iyo odaynimo. Maantana Soomaaliya kama maaranto odaynimo. Marka in intii laisqa qabsan lahaa muushin iyo wax la keenkeeni lahaa in arrinta jirto ama khilaaf ama wax haduu yimaado in lagu xaliyo sharciga yaala si hoosena loo xaliyo waxyaaba yimaada. Annaga ka dhalinyaro ahaana markii la dhaho waxaa jeclaa ma jeclaysanayna inaan maqalno maalin walba muushin iyo waxaas,
dawladda maanta waxa timaadeen waxa jecleen inay waqtigeedu ku dhameystirto in si nabad ah si aan u gaarno doorashada kale 1-1 vote. Inta sax ku qoray. Okay. Ee waa maasanta ee su'aalaha idinku soo celinaya. Ee su'aashi oo ku weydiiyay ee gabadha ku weydiisay oo siyaasiyiinta markay banaanka joogaan balan qaadidood aad buu qurux badan yahay gudaha markay galaan way isbedelaan. Horta anigu ana siyaasi Soomaali mi. Qabiilka Soomaalida aan ka dhashay mooy Kenya baan. Meesha aan xilka hayay haddana xilku dagaalamahay waa inta. Marka xaggana waxaan weeyaan in jirkiis lahay jirka kama qosla la yiri dadkii la dhashay waa xagga joogay ilaa Soomaali oo dhan wada dhalatay. Dadkii ilbaha naga ahaa inay isku tashadaan oy ilaahayna intay ku maaratay tala saartaan. Iyagana dagaalamaan oo iska celiyaan cadowga meel kastoo dhanba cadow dhaafaanay yaa jijidaya. Waana u sheegnaa anu horta mid aan kala gabado hadal maba jirta. Markaad aragtay inaan warbaahintii meelahan ka sheegahayna waa mar aan frustrated noqday oo tallaabadii aan rabay la qaadi kari waayey inay saadin sheegay. Yaan dhahaa eeganayto bal share it with Soomaalida la sheegay. Maasaska Soomaalida ha arkaan. Markaasay tootalooyinka meelo badan ha ka imaato. Oo social media ku tuura waxaan inta kale inay la hadla waxyaha soo dhamaan ka hadla. Ninka nacaska oo fuligay hadduu ku ligdo kama kaca. Waad garsama? Ninka geesiga oo xikmadda leh ayaa markuu ku ligdo intuu gacanta ku qabto kusoo istaajiya oo ku dhahay walaal ninkii aan eegan wada shaqaysanay. And we forget about this face. Dadka hadda Soomaaliya haysto carab ha ahaado cadaan ha ahaado afrikaan ha ahaado waa gun. Gun maarata halkii. Gunna haddii aad u jabto aad u leeato oo aad dhulka u dhaco ugu dhacdo way ku rifi dhan kasta dhan bay ka rifi mid intuu ku qabta gacanta koorna ayaa soo istaajiya malaha. Saas awgeed baan u leeyahay marmarka barkood waxay u baahan tahay you swallow your pride, you swallow your own ego. Sharaf wixii adiga aad maxaa saan la iyaaday waxaan ula hadda jawaari aan saaxiibkii weyn aad iyo aad ninka aan maaragtay isku hawshan aan qaban hayaa isaga hawshu qaban hayaa isku ma tahayna waa asaga. Inta aniga aan contact isaga la yeeshayna way ka badan tahay intaan aan maaragtay contact shaqo ahaan eh aan cid kale la yeeshay oo Soomaaliya baarlamaankeeda mise dowladdeeda ka tirsan. Xasan khayr intaan isku niqiinay asagoo haddii NGO u shaqeynayo oo Norwegian Refugee Council u shaqeynayo. Markaasna Soomaalida waxaan uga hadlayna oo sidan hadda uga hadlayna. Umbaan uga hadlayna oon lahayn oon talow maxaa dan eh. Markii ay noqoto fiiri qisaa jirtay cunug la isku qabsaday wiil la isku qabsaday laba bilcaan oo intay anaa dhalay anaa dhalay oo nin boqor loo keeno hal la kala saaro oo boqorkii uu yiri markay tanna ay dabar yaa DNA ma jirin tanna ay si fiican u hadashay tanna ay si wanaagsan u hadashay yuu kala garan waayay teebaa talo wax u lahaan kartaa wuxuu yiri anaa tala idin haya. Cunugan laba dhexdaan ku dhufanaynaa biyda anaa nus qaado anaa nus qaado waa kala goynaynaa biir nusna waa intaan adiga qaado nusna adiga qaado tii aan dhalin waa yahay bay tiri tii dhashay baa tiri maya anigaa sabri iyada kursay ha kursato iyada sii maxaa dhawa hilbaheedi. Soomaaliya maanta meeshaasay maraysaa markii ay noqoto dowladda guddoonkii maxay ahayd fulintii iyo asaga inay isqabsadaan Jawaari oo meesha ugu dambe Soomaaliya oo dhib ooga imaado kii dhabta xalaash ahaa waa inuu mid oo soo baxo u yiraahdo bis anaa sabri kaale anaa resign gareynaya magarta halkii uu yiraahdo wadanka horey usii wado wadanka naga weyn anagoo dhanba maaha aniga inta la haysto wadanka dhulka ha galo wada fahmaysa waa la isku haystaa sida wiilkii waa la isku haystaa wiilkii yaraa anaa dhalay anaa saxay anaa saxay waa la isku haystaa soma bis meeshii maaragtay culayska meeshuu ku fududaa inuu yiraahdo bis waa talana waatan idinka wada si sharaf loo qiimo gal ahna maxay ahayd intuu negotiate gareeyo ilaa ninkan shaqaalu ahaa uu negotiate gareeyo oo ayr Raila iyo Uhuru oo ishaysteen waxaan ogaantay kala dhexmaray oo 400 qof ay ku dhimatay ishaysigoodii oo annagoo fara badan aniga aan ka mid ahay in aaminsanahay Raila inuu badiyo doorashada soo dhaafay oo laga xoogay
مدن هذا مدن بيسي وشك وسكفر بدين هاي ترى والسكول ده وعادي آت لكن تيكو ريسي أو 2013 هذا إسكع عددين البدي 2007 إسكع عددين البدي مو صدق هي ودنك أنت كهرتينا هبا بعض هاي البوي ما تقدر ودنك أنا جوين سلي يا الإسكيل الله بدين هذا ودنك وعارك تقول دقيقة جيب لي الله ده المركز في ريسي إسكو دخل ما هنا ما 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 كان بيش عالم كان تيب قال لك شتاي دقاليه إيه كشتها كبدن بيش عالمك أيجي يا واردينيس مركو نينك سو بودي رهو نين كان كلا إنتلا قبته وحليها وكذي أيوة إلى لنا يهنتي ضدمك وجرتو سومالي لكن هنتي نوع عسو كلا الله إلى شنو يكون جرتو ترى ذا مركل فيريو حد اسمه كرتاس ذي اللوجو قد بكراموشين كان سو حلو قد بانكو شيء حلو قد بانكو شيء ترى ذا شعب كواكيد عريان هاي هاد هاي لو دينجا قد يجي دور شذا هاي محكمة دنا واكيد عريان وهو ومدحوينها لجلي راسك كان بحير مدحوين الشعب كان هيك البيض بعين الله الله عند بعين الحكومة هذه شغلك مليون فيزا كقاتل قاتل فيزا يمكن كل وقت ترافل ادفايزر سماه وهون الحساب تم حدنا وعلى راسه حلي ورور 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 وهون لصق حلي وهون الله حلي وهون الله حلي ولا شيء ما رجل بذي وحش يسيك يا اسكت ويش رجل بدوي وي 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 اسقبتين بقولي برايلا ما اسقبتين لكن وحساب تمانا وحوير انك استودن كاوين مركا ودن كا شعب كي الصوماليين ان لو حساب تمان لو باهي انا هدو حندير هدا اسقبتان هدا انك فضوت انو يرا هذا كاري اساسها مع السلامة سي الشرف له وقيمة قال له بريو حلال كانك من حدود انتو سيستاق الله الله إليه ننكي نساسوها لكن هذين نقطة عرق هلك الجوي أو هبقتيه ونقول بقتيه الصومالي. أوكي. أما سنتا ما شو تكر سوق قبل برامج قبتي ودم بيسام. وحن ربع سؤالي إن سيدك دقة وجوابه. سؤالك هو سؤال هذا هيد محا مركز دبت جوجان سياسيين تهذا الأشياء عن مركز جودها قالان إسكالون نقدان دم بيجي جمله دم بيجين كاله دم بيجين كاله شعب كأسكاله صابتوه هذا قفك وحدونا أو ربعينه وحن نقضه. wuxuu doono sheegay laakiin waxa haasid inay wax sax yihiin inay wax khald yihiin qofkaas wuxuu ahaan jiray wuxuu soo qabtay in hooshan qaban karo idinka la rabaa inaad arintaas kala saartaan in qof walba la aamino ma taas waa mid weyn marka dambiga qofka sheeganay kaliya ma la shacabka iska leh maxay yele mar walba Soomaalidu waxay doornayaan qof xun hadon waa ka shalaayayaan taa waa mid su'aashii uu weydiiyay ninka odaga ah oo galal fadhiya yarkeen yahnu oo ahayd maxamed axmed loo la tirin way walaal taliya laakiin waa ka xumahay mararka qaar ku talada ma qaataan hadda anaga isbahaysiga rajo waan kamidahay marka shirki London la tagaayo waxaan u qoray raisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka qoraal aan u sheegayna inay dad khubara asi wataan qoraal aan u sheegayna inay san boorsooyin maran aysan ku tagin inay san khald koro ku dhicin wax Allah waxay ka soo qaateen ma jirto waa ay tageen waxayna la mid ahaayeen shirki ka horeeyay iyo shirki ka horeeyay marka tolooyin waa la siiyaa أنا ما أقارن قفكي كقاتل لكن وحفيعنا الله هيد إنه قف والبطل هذا كقاتل. مدة أشياء جيسو هيد شعبك بالله بهي إني أضيع شاكين صوما صومالي هدي قارتو إن ضدك شعبك أي فهمان إن أي يجو كم مهم سيهين شرعية إيو حتى دولة دا إيو محكمة دا ويجو هين ضدك وضن كاسكري وهدي اللي بعتد عذو صمين كرك عذون نبضة وحكون دعائكم دع الحين. لكن شعبك أنت أهم سيهين أما يوكل قريب سيهين فلان يفلان ولا قفاي دي سنة. سؤال شيء هيد رملة صومهين ها رملة سؤال شيء وحي هيد أنا قلت لي راح دانا إبعتوا أنا أقول له والله أرنت سو أرن حنون له وأنا جريسة وأنا صور نقول خنيسة إلا إذا لين يرد لفت هذا لين يرد الصومالي جو أنا الصومالي أنك شقينا أورو لين يراه فعال إفكت في مجرى بدي يروح حقاه يوم يرجع يونيون مجرى شقالة هو ومالك شقية مركي دتك كل قريب سنين هنا يصير أورو سنين ولا كفاية دي سنة سياسة خالد وكفاية دي سنة ودن أجنبي أو كفاية دي سنايا مركو وحول بيان للصهار السياسيين تا قار كم إذا الشعب كاسكله مشوا وبرمتك سكج بجبيننا بالشرعية لنا على الشرعية ده دي عاد شرحات نقول بحس ما دام قدوم كحجينا هيدا أرمان وكلا يكسو مرين الشرعية دارت محيك قبط عارين تان أنا قلت وحويا النظام ك حراسات كوادي يو ستاندينغ وودسكي يوه ما آخرين أصماريا مركا وحين جد وين مجرنا لك بتيجي تهيدا هندي الشيء تهيدا بحويان هرت موشن سيف الله كيرو وإن أي one third
a Quran, a motion of censure on the speaker. Speaker كمر كويه نكلا ما قف كل ورنا بوزير إسكا حتى مذحينا وإسكا فوضى لكن one third وين أي كنان موشن كسينشر كسبيكر one third كمر كيس صحيحان ولا بروف غرينا موشن كصحيح سبيكر كي موشن كلاجك كنان منا بروف غرينا يو كمان يلنا يشقو ديبت سبيكر يلوجينا وكان أنت أنجوا سير بروف غرينا وقتي بوق مريا بدال سينيات تدوبلي one week ما لازم سيني وحال الصمين يا مركا ضد بالقلي هدي ضدك الصحيحين مشنك وأنا تاريخ ليس لجارين أي نهار وان كبحني it is overtaken by events that what event بيتاهت مركي أي لو approve غريني wait a minute that business has been transacted قف كي مركي إنه كبح هرمه وإنه كبح on the floor of the house هنا كبح يا ضد هان You oppose the motion on the floor of the house. You have that right to oppose the motion on the floor of the house. Two-thirds majority of the Helan proponents of motion who were speaker of the One-third of the Lehelo or Kasu Hurjedo motionka motionki wa lagat kaalik. Ewa gheir gizwa? Hadi kanna uwa two-thirds ki ها speaker كني هو one third كي هذانا وقت كلو the discussion of the deputy speaker أيه الله سينا يا ولا قد دودي دونا هذانا ما تبى انتينا لا قد دودا لا جانا سمين دونا محي هيد لا جانا سمين دونا دورشة ما هذا مركي وحلوطة لقري إنه كتبولي سنة يا سدح ميراد لبا إنه كل عيو سدح ميراد حل وين لبا ده متقال لهنا مثل جوشي اللي هرو مثل عدي وهرو مثل one third أي support غريان speaker كمركز motion كلاك يعني مثل two thirds أي مارتي أي support غريان motion كسجها. okay. if any one of those ones happens the motion starts dropped defeated ولاعات كذي. هديل اللي وياه كنا one third وكيني وياه كونا أي two thirds كيني وياه وين هدنا at the discussion of the speaker وقت كلا لسيم ذكره ولا غير ده هدنا مركز دورش كنا الله صلي. okay waxaan mahadcelinay faarax macallin gudoomiyaha kuxigeenka hore ee baarlamaanka kenya iyo abdulaziz takar oo isaguna isbaysiga rajo waxaan sidoo kale u mahadcelinay akhyaarta kale barnaamijka ay gala qayb gashay ee gudaha farsamee qaanada barnaamijka iyo aad baan ugu mahadcelinay silvia morin paul abdahkini abdunasir tan iyo kulanti dambe meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan waad ku mahadsantiin daawashadeena wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa calaykum assalaam